beerku taala dalka Spain ayaa waxay ahayd meesha lagu koriyo laguna xanaaneeyo sidoo kale lagu toobaro weelaha yaryar mustaqbalka weelahaasi waxaa la rabaa inay noqdaan dibi halgamayaal ah waxaa la ina barayaa mid ka mid ah dibiyada yaryarka magaciisa waxaa la yiraahdaa Fernandi isagu waxa uu ahaa mid markaasi qalbi wanaagsan waxa uuna sidoo kale ahaa midka ugu quruxda badan ee beerta waxa uu sidoo kale jeclaa oo uu daryeeli jiray geed yar oo ubax ah Fernandi ubaxaasi ayuu kolkoolin jiray halka asxaabtiisana inta badan ay ahaayeen kuwo ku jasjeesa nasiib wanaagsan maalin ayaa waxaa beerta lasoo geliyey baabuur xamuul ah baabuurkan waxa uu markaasi meesha u yimaaday inuu doorto dibiga ugu xoogga badan ee dibiyada maanta mid ka mid ah dibiyada ayaa beerta ka bixi doona waxaana la rabaa inuu ka qayb galo tartanka ugu weyn ee ka dhacaya Spain Fernandi waxa uu ka fikirayay inuu jeclaan lahaa in aabihii halkaani ka tago sababtaa qofka meeshaani ka baxa ayaa ah qofka ugu sharafda badan kaasoo caan ka dhex noqda dibiyada kale muddo yar kadib dhammaan dibiyadii ayaa waxaa laga furay albaabka qof kasta waxa uu markaasi muujinayay inuu ka xoog badan yahay midka kale dhammaantoodii dagaalkoodii ayaa bilaabmay dibiyadaasina aad ayay u dagaalamayeen guuleystaha Fernando aabihiisii ayuu noqday wiilkiisii yaraa ayaan aad u farxay waxa uuna u tagay aabihii xalka kii uu ka guuleystay oo ahaa midka xun uu cunugii yaraa sidoo kale aad uga caroodo wiilkii yaraa ayaa sidoo kale waxa uu ka fikirayaa sidii uga argoosan lahaa Fernando waxa uu ka murugaysan yahay inuu aabihiisii u dagaal geli doono waayo waxa uu noqonayaa mid ka fogaan doona marka ayuu yiri aabu malaga maarma inaad maanta dagaalka ka qayb gasho miyeynan anagu si nabad ah u joogi karin maxaynu u dagaalamaynaa marka aabihi ayaa ku yiri wiilkaygiyo si aan u noolaano marka hore waa inaan anagu dagaalannaa dagaalkuna waa qayb ka mid ah nolosheenna waana inaan muujinnaa jiritaankeena wiilkii yaraa waxba ma oran nasiib wanaagsan ayuu aabihiisi u rajeeyey albaabka baabuurka ayaa la furay Fernando aabihi ayaana baabuurka raacay isla mar ahaanta waxaan aragnaa dibigii xumaa ee uu Fernando aabihi si ka guuleystay midabkiisu waxa uu ahaa mid madow ah waxa uuna bilaabay inuu Fernando dhibaateeyo isagoo ka burburiyay geedkiisii yaraa ee ubaxa Fernando arrinkaasi ayuu ka niyad jabay waagii ayaana beryay marka ayuu maqlay codka baabuur xamuul ah bannaanka ayuu u soo cararay shaqaalihii ayaana qaybta dambe ee albaabka baabuurka furay aabihiisii kuma jirin markaasi ayuu ka baqay waxa uuna u maleeyay in aabihii uu ku dhintay dagaalka oo laga adkaaday halka kooxdii meesha kula jireen ay ahaayeen kuwo ku faraxsan marka ayuu bilaabay inuu meesha ka baxsado dhammaan shaqaalihii beerta ayaa waxay isku dayeen inay qabtaan balse waa ay ku guud dareysan isna waxa uu isku dayay inuu fuulo tareenka geesinimadiisi ayuu muujiyey dhulkuna iska gudcur buu ahaa marka ayuu fursad u helay inuu gudaha u galo tareenka tareenkii ayaa dhex bartamaha istaagay Fernandona waa uu orday intuu orday ayuuna bohol ku dhacay dadaal aad u badan ayuu sameeyey waa uuna ka soo bixi waayey sidoo kale cabsi ayuu halkaasi ku dareemay markaasi nin iyo eegiisi ayaa waxay soo dul istaageen bohosha waa ayna soo samata bixiyeen Fernando subaxnimadii markuu toosay gabar ayaa aqalka soo gashay isagu aad ayuu u walwalay markaa gabadhii ayaa ku tiri ha walwalin waxba kugu samayn mayno inantaani waxaa dhalay ninkii hore u soo badbaadiyey Fernandi magaceeda waxaa la yiraahdaa Nina si tartiib ayuu ula fariisay tay Fernandi waxayna markaasi bilowday inay kasbato kalsoonidiisa markaa Fernandi albaabka ayuu laga soo furay aad ayuuna sidoo kale oga naxay sababta waxa uu joogaa waa beer aad u qurux badan meel walba oo beerta ka mid ahna ubax ayaa ku beeran ubaxyadaasna udgoon ayay bixinayeen Fernandina aad ayuu u jeclaaday waxa uu bilaabay inuu markaasi ku dhex raaxaysto beerta dhexdeeda labadoodii intoodi badan halka ayay ku ciyaari jireen waxaa la ina tusayaa Fernandi oo hadda noqday mid aad u weyn aabaha Nina ayaa sidoo kale gitaar u qaraaci jiray Nina waqtigeed inta badan Fernandi ayay la qaadan jireen waxayna noqdeen saaxiibo isku fiican Fernandi hadda waxa uu noqday mid weyn laakiinse dabeecad ahaan waxa uu ahaa mid weli jilicsan danna kama lahayn dagaalka waxa uuna la ciyaari jiray Nina maalin maalmaha ka mida magaalada waxaa ka dhacay xaflad aad u weyn oo markaasi lagu soo bandhigayay ubaxyada Ninana waxay aabaheedii ka dalbatay waa inuu marakaani Fernando noo raacaa balse Nina aabaheedii ayaa ku yiri hadda Fernandi ma aha dibi yar ee waa dibi aad u weyn keliya annaga unba og inuu fiican yahay laakiinse dadku waa ay ka cabsan doonaan markay arkaan weynaantiisa isaguna waxaa laga yaabay
inuu burburiyo dhamaan ubaxyada marka Nina ma haysto doorasho kale isee kaliya ayaa beerta looga tagay waxayna qaateen ubaxyada banaandi kaliya markuu noqday ayuu halkaas ku murugooday markii ugu dambeysay waxa uu arkay murugada ka muuqatay wajiga inanta waxuu sheegay halkaas ayaan toogi doonaa si aan inanta u badbaadiyo markaa Fernand ayaa u dhaqaaqay meesha ka dhacaysay xafladii ubaxyada Nina ayaa halkaas ugu timid waxayna ku tiri maxaad halkan ka soo doontay aabowga uu kugu xanaaqi doona waxaani ma aheyn wax qarsoomaya markaa dhammaan bulshada ayaa halkaas joogtay oo ka cabsatay isagana shinni ayaa gadaal kaga timaaday oo gadaal ka qaniintay Fernand markiisa loo qaniinay aad ayuu u baqay waxuuna bilaabay inuu wax walba burburiyo meeshii fooda ayuu ka sameeyey khasaare aad u weyn ayaana halkii ka dilaacay kooxda xanaaneynta xoolaha ayaa meesha yimaaday isla markiiba waxay isku dayeen inay qabtaan marka baabuurka xamuulka ayaa lagu qaaday Nina ayaana daba oraday mana garanayaan si ay u cadeyn lahaayeen in dibiga weyn ay iyagu leeyihiin mana jirin cid dhegaysatay marka Fernandi waxaa dib loogu celinayaa beertu uu ka baxsaday yaraantiisa Fernandi halkan ayuu ku murugooday sababtoo ah ma uusan rabin inuu weligii halkan dib ugu soo laabto sababtoo ah meeshaani xusuuso xun ayaa ku yaala gaarigii ayaa la saarnayd waxaynu ku oranaysay jooji Fernandi waa inaadan xanaaqin kadib Fernandi ayaa yimaaday beerta waxauna markaasi arkay asxaabtiisii hore dhammaantoodna waa ay soo dhaweeyeen marka laga reebo dibiga maariinka ah oo hakii yaraantiisi af xumad u haya ayaa si fulxuma ah u soo dhaweeyay wuxuu ku yiri Fernandi adigu si nabad ayaa halkan uga tagtay ee maxaa dib kuu soo celiyay maalinnimadii xigtayna nin taajir ah ayaa beerta soo galay waxa uuna watay gaariga raaxada oo ahaa mid aad u dheereeya ninkana cid kale ma ahayn waa maamulaha bandhigga dagaalka waxa uuna sheegay inuu doonayo dib si fiican u dagaalami karaa markaan tartankayga dagaalka waxaa rabaa inaan ka dhigo dibi xoog badan sidii hore si la mid ah dhammaan dibiyadii ayaa halkaasi la soo saaray si ay ugu dagaalamaan dhammaan dibiyadii halkii ayay ku dagaalameen waxaa sidoo kale dibiyada ka mid ahaa mid qoortiisu ay cas tahay dibgaasi markuu arkay dhammaan dagaalka halkaasi ka socda ayuu halkii ku suuxay sababtoo ah isagu ma lahayn wadno geesinimo uu kula dagaalamo dibiyada kale markaasi ayaa isagii gaari lagu xiray dhammaantoodna waxay ogaadeen in la geynayo guriga lagu gowraco asxaabtiisu way u tacsiyeenaysay balse dibiga qoortiisu ay guduudan tahay isagu waxba ma garanayn maskaxdiisa waxaa ku jirtay laha waxaa lagu xushay dagaalka Fernandi waa uu ka xumaaday waxauna sidoo kale aad ugu xiisay aabihii waxauna bilaabay inuu ka fikiro sida halkani looga baxsan karo dibiyadii kale ayuu tala weydiisay balse ma jirin cid aragtidiisii ku raacday dhammaantooda waxay aaminsan yihiin in maalin uun loo dooranayo dagaalka waxayna aaminsan yihiin inay caan ay noqon doonaan kadib Fernandi kuwa yaryare ayuu u yimaaday si uu caawimo u weydiiso sida ay halkan uga baxsan lahaayeen marka waa ay raacin kadib Fernandi ayaa la geeyey qolka lagu soo bandhigo dibiyadii horey u guuleystay qolkaasi waxaa yaalay dhammaan geesiyadii dibi kasta oo horey u soo guuleystay mid kasta geeskiisana sawirkiisii ayaa lacag dhigay Fernandi ayaa halkaas waxa uu ku arkay sawirka aabihii isaga ayaa ka mid ah dadkii guuleystay oo ku soo guuleystay dagaalka isaga ayaa sawirka ku jiray waxayna la macno tahay inuu dagaalka ku guuleystay laakiin si hadda ma uu joogo adduunka Fernandi ayaa arrinkaasi ka niyad jabay marka asxaabtiisii ayuu u sheegay dibigii maariinka ayaa sidoo kale ka hor yimid labadoodii ayaa sidoo kale dagaal ka bilaabay mid kastana midka kale ayuu gees kala galay dagaalka intuu socday geeskii dibiga maariinka lahaa ayaa sidoo kale halkii ku jabay Fernandi ayaana markaasi ahaa midka guuleystay maamulaha bandhigga dagaalka ayaa sidoo kale daaqada kale socday dagaalkooda waxa uuna markaasi dareemay in Fernandi uu leeyahay awood zaa'id marka ayuu u sheegay mulkiilaha beerta inuu rabo in Fernando uu ka qayb geliyo dagaalka xiga dibigii maariinka waxaa la geeyay guriga lagu gowraco dibiyada kale sababtoo ah isaga hadda waa la gowraci doonaa maadaama ay geesii hore uga jabeen waxa uuna faa'iido ku leeyahay waa geesaha dhammaantoodii markii arrinkaasi ka warheleen waa ay ka murugoodeen waxaynu ku waafaqeen aragtida Fernando oo ahayd inay ka baxsadaan halkan waxayna sidoo kale qorsheynayaan sidii ay ku badbaadin lahaayeen asxaabtoodii loo qoondeeyay
diyay in la gowraco markaas ayay ka haysteen toilet yar waxayna bilaabeen inay ka dabagtagaan baabuurka saaxiibkoodii ayay baabuurkii ka soo badbaadiyeen waxayna markaas go'aan ku gaareen inay ku baxsadaan isla baabuurkani maantoodii baabuurkii ayay galeen waxaana sidoo kale baabuurka darawalka ahaa xayawaanada yaryarka ah midkastana waxa uu qabanayay shaqo u gaar ah sidoo kale waxaa sii daba socday baabuurta ay wataan kooxdii ka shaqeyn jirtay beerta isla markiina baabuurkii ayay ka soo tageen waxayna rabaan inay raacaan tareen kale dhammaantoodii markii ay galeen fernandes oo asxaabtiisu u badbaadiyo ayuu gadaal u hakaday kooxdii beerta ka shaqeynaysay ayaa halkaasi yimaaday waxayna bilaabeen inay halkii ku xirxiraan fernandes markaasi waxaa la go'aansaday in isaga uu yahay midka xoogga badan lagana qaybgeliyo dagaalka dhinaca kale niina iyo aabaheedii ayaa sidoo kale waxay telefishinka ka daawanayeen fernandes oo la khasbayo waxayna go'aan ku gaareen inay aadaan goobta bandhigga dagaalka kadib fernandes ayaa waxaa la keenay meeshii lagu dagaalamayay isaguna wax dan ah kama laha inuu dagaalka galo aad ayuuna ola yaabay waxa dad ah oo hareerihiisa jooga agaasimihii ayaa isku dayay inuu dagaalka bilaabo laakiinse fernandes isagu ma rabin wax dagaala inuu galo wax tallaabo ahna horey uma qaadin dhammaan dadweynihii meesha joogay ayaa qosol bilaabay agaasimuhuna waxa uu markaasi bilaabay inuu ka caroodo waxa uu bilaabay intuu karaankiisa inuu ka xanaajiyo dibiga balse fernandes ayaa markaasi fudud uga cariisiiyey agaasimihii oo hadda ilaa aan wax guula xaqiijin ayaa go'aansaday inuu seefo la soo baxo si uu geesaha uga jaro dibiga balse fernandes wax dhaawac ah uma geysan waxa uu ahaa keliya mid ilaashanayay geesihiisa agaasimuhuna xitaa waa u dhowaan kari waayey inuu taabto geeska markuu caaqirkii wax natiijaa keeni waayey fernandes ayaa qabtay oo labadiisii gees ku qabtay agaasimihii arrinkaas ayuu ka baqay dhammaan dadkiina waa ay la yaabeen oo u maleeyey in agaasimihii hadda la dili doono fernandesna waxba kuma samayn si nabad ah ayuu dhulka u dhigay agaasimihii xanaaq dartiisii seeftiisii ayuu la soo baxay waxa uuna u dhaqaaqay si uu markaani u dilo balse dhammaan taageerayaashii meesha fadhiyey ayaa buuq ku bilaabay dadkii ayaana waxay ku ducaayadeenayeen inuusan dilin markaasi ayuu bilaabay inuu dhagaystayaasha dhagaysto islamar ahaantaana niina ayaa sidoo kale garoonka soo gashay labadoodii markay is arkeen aad ayay isku farxeen oo uu midba midka kale si qurux badan u soo dhaweeyey dadkii ayaana fernandes ubax sidoo kale u soo daadiyay dhammaan taageerayaashiina waxay aad ula dhaceen dabeecadda fernandes halkan sidoo kale agaasimihii wadnihiisii ayaa jilcay waxa uuna markaasi joojiyey qorshaha dilka fernandes seeftiisii ayuuna iska tuuray dhammaan dadkii garoonka ku sugnaa ayaana arrinkaasi aad ugu farxay ubixii uu jeclaa ayaa sida roob camal loogu soo daadiyey isagiina wanaag ayuu dareemay marka albaabkii ayaa la soo jebiyey dhammaan dibiyadii asxaabtiisa ahaa ayaana gudaha soo galay dhammaantoodii isagii ayaa la dabaaldegeen markaa dhammaantoodiina waxaa la siiyey ogolaanshiyaha fasaxa isna asxaabtiisii ayuu keenay beertii uu horey ugu noolaan jiray ee beerta niina halkaasi ayay iskaga noolaayeen iyada ayaana daryeeli jirtay tanina waa dhammaadka sheekadeena maanta saaxiibayaal waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka ka eeg magaca dhammaadka waadnu ku mahadsantahay la jaanqaadkaaga like subscribe sidoo kale ku arko muuqaalka saxiilaynikii.